haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi wararkii ugu dambeeyay toos u daawo doorashada galmudug ee baarlamaanka maamulkaasi markaasi toos u socoto waa tirinti ayaa socota toos ayay u socotaa daawadayaal dr maxamed nuur gacal musharaxa madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre ayaa aad dr maxamed nuur gacal waa gacal dr maxamed nuur gacal ayaa aad loo tirinaya say u socdaan waxa la sugo ilaa jawaabta la bixiyana xiisadu ma yara daawadayaal cabdinaasir aadan cusmaan xasan sheekh maxamuud ayaa wata cabdinaasir aadan cusmaan waa ninka labaad afartan iyo shan cabdinaasir aadan cusmaan ayuu marayaa gacal cabdinaasir asna ka maya toos ayaa udaawanaysaan daawadayaan cala sidii subscribe saar oo gambeel ka furo waa guuldaradii nabad iyo nolol ama waa guushoodii sheekadu waa gabagabo hadda ayaa la dirinayaa daawadayaal rufanada hala kala sikiyo wax yar guux naga yareeyo bliis wax yar wax yar deganaana afartan iyo saddex cod ayay ila tahay in gacal loo tiriyey si kastaba ha ahaatee deetan iyo sagaal xildhibaan ayaa halkaasi laga rabaa dadka lifka u daawanaya qaarkood ayay si toosa ula socday tirinta ayaa waxay ay dhahayaan waxaadinka cusanaynaa mudanayaal gacal saddex cod ayaa u dhiman waxaadinka cusanaynaa inaa aamustaan oo guuxa joojisan iyo buuqa macquul inay nabadii nala ku guulaysatay qaybta dambaa ugu daran afartan iyo afar cod hadda ayaa la kala tirinayaa ka naga daawanaysaan waa calinsida media wax yar noo dulqaata hala aamuso telefishinka qaranka ayay si toosa uga socotaa daawadayaal anagana toos ayaan usoo tabinaynaa hase ahaatee natiijada oo duuban ayaan soo dhigaynaa bartayna youtube-ka ee calansida media dr maxamed nuur gacal dr maxamed nuur gacal waa qaybtii hore dr maxamed nuur gacal haye afartan iyo shan joojiya joojiya saanka joojiya fadla saanka joojiya haye doorashadii tirintii waa socotaa joojiya dr maxamed nuur gacal dr maxamed nuur gacal haye dr maxamed nuur gacal dr maxamed nuur gacal dr maxamed nuur gacal dr maxamed nuur gacal uqnaasir aadan cusmaan dr maxamed nuur gacal waa warqadii ugu dambeysay sideedii sagaalka cod sanduuqii labaad daawadayaal warqadii labaad ama sanduuqii labaad waa la gebagabeeyey nabad iyo nolol ayaa ku guulaysatay say ila tahay sida dadka si tooska u tirinayay ayaa waxay dhahayaan nabad iyo dr maxamed nuur gacal ayaa ku guulaystay say ila tahay inkastoo aanay tirada aan sheegin labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban sagaal iyo toban labaatan labaatan iyo afar labaatan iyo shan labaatan iyo lix labaatan iyo toddoba waa gacal ayaa loo tirinayaa say ila tahay laba iyo soddon saddex saddex afar iyo soddon shan iyo soddon lix iyo soddon sagaal iyo soddon saddex iyo afartan shan iyo afartan lix iyo afartan toddoba iyo afartan daawadayaal natiijada ayaa socota tirinta waxay la tahay in nabad iyo nool ay ku guulaystay gacal ayaa codo badan helay dadka daawadayaasha ahay ayaa si toosa u tirinaya isla markaasina kontan iyo afar cod inuu gacal helay ayaa laga yaabaa nabad iyo nool ayaa halkaasi
ku guuleysanayso oo dadkiisii lifeka u fiirsanaya in ka badan 4,500 oo qof ayaa telefishinka qaranka lifeka ah, islamarkaasina tirinaya codadkii ayaa waxaa leeyahay 54 ayay codad, laakiin si kastaba ahaatee natiijada ayaan sugaynaa. Marka naga daawanaysaan waxaa sida media, fadlan subscribe saarku meel kabaru daa wararkii ugu dambeeyey. Xiisadda galmudug ayaa guddoomiyihii maanta la soo gabagabaynaya. Nabad iyo nolol haddii ku guuleysato waxaa la leeyahay madaxweynaha galmudug ayaa iska leh. Haddii madaxweynaha ay ku guuleysatana gebi ahaanba galmudug xildhibaanada kasoo bixi doona ee federaalku codayn doona halkaasi. Natiijada filla soomaaliya ee kursiga farmaajo waa uu natiijo fiican ayuu ka helay ayaa laleeyahay. Si kastaba ha ahaatee dirintii ayaa socota daawadayaal. Konton iyo afar cod say ila tahay ayuu helay Gacal, nabad iyo nolol, halka afartan iyo soddon iyo afar ay uu helay Xasan Sheikh Maxamuud waa Cabdi Naasir. Waa ninkii sida weyn tahay u diidanayay inay soo baxaan ama guddoomiyaha u tartabo ra-iisul wasaare khayr, islamarkaasina odayaashii xirxiray. Waxaa goobta hore ama telefishinka qaybtiisa hore fadhiyo wasiirka gudaha musasabiya iyo wasiirka amniga ayaa fadhiyo. Si kastaba ha ahaatee waa lagu dhawaaqi rabaa doorashada ama ninkii ku guuleystay guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee galmudug ayaa meeshaasi fadhiya. Aye waa wajaha telefoon ayuu ku hadlayaa Mr. Gacal. Waaba loo sii hambalyeeyey ayay ila tahay. Madaxweyne farmaajada wasaare khayr ayaa si toos u fiirsanaya telefishinka qaranka. Dowladda farmaajo ayaa haddii ay ku guuleysto waxaa la leeyahay waa dabaaldegeedii ugu horreeyey ay ka gaarto galmudug, isla markaasina guddoomiyaha baarlamaanka halkaasi ay fadhiisiso. Qoorqoorna ay filayaan inay malaayiin doolar ku bixiyaan sidii ay ugu codayn lahaayeen qoorqoor, isla markaasina oo ah filla soomaaliya nin ka socda oo jeebka filla soomaaliya ku jira. Xaaladdu waa washwash. Codkii ayay jireen, telefishinka ayaa laga tirinayaa, laakiin dadka inta badan daawanaya oo markaasi codaynta kow fiirinayay waxa ay leeyihiin Mr. Gacal ayaa ku guuleystay. Inkastoo annaga aan tirin, laakiin dadkii lifeka ugu jiray isla markaasina si tooska u fiirsanaya muddo ka badan hal saac ayaa waxa ay dhahayaan Mr. Gacal ayaa ku guuleystay. Laakiin si kastaba ha ahaatee laga yaabo inay codadka qaarkood qalteen dadka daawadayaasha ah, laakiin guddiga ayaa iminka ku dhawaaqi rabo, iminka ayay ku dhawaaqi rabaan. Fadlan nala joog daawo natiijada. Dr. Gacal oo nabad iyo nolol ah, Cabdi Naasir oo ah mucaaradka ama xisbiga ugu weyn UPD, Xasan Sheikh hogaamiyo, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, si kastaba ha ahaatee hadda ayaa lagu dhawaaqi rabaa oo qalinka ayuu ku hayaa gacanta. Isla markaasina waa gabagaba sheekada. Dr. Gacal xildhibaan Dixilow ayaa sidoo kale meesha ka muuqdo fadhiyo, xildhibaan saameyn weyn ku leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa gabagabo hadda ayaa lagu dhawaaqi rabaa. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaa waxaa sida media, fadlan nala joog oo daa warbixinadii ugu dambeeyey. Xiisadani iminka doorashada galmudug toos ugu socota ayaa waxaa lagu soo gabagabaynayaa iminka in halkaasi madaxweyne ama gaabahe galmudug ee baarlamaanka guddoomiyaheeda lagu soo yagleelo, isla markaasina baarlamaankii labaad ee maamulkaasi yeelata ah. Halkaasina waxaa ku xirtamaya mucaaradka iyo muxaafidka dowladda ah. Sababa ahaatee Cabdi Naasir ayaa waxaan u malaynaya inuu soo diraa 34 cod leh, halka Gacal oo nabad iyo nololeh uu leeyahay 54. Si kastaba ahaatee guddiga ayaa laga warsugayaa inay arrintaasi ku dhawaaqaan, isla markaasina masxarada iyo guusha nabad iyo nolol laga jiifan waayo ilaa caawo ilaa birito. Isla markaasina maadaama xildhibaanadii soo baxay ay Gacal ku heleen,
waxaan leeyahay ama la saadaalinayaa haddii gacal markaas uu halkaas ku guuleystay inuu qoorqoorna halkaas ku guuleysan doono saaka aroortii hore ilaa xalay qiimaha waxaa soconayay qiimaha lagu kala iibsanayo haye haddaa lagu dhawaaqi rabaa qiimaha lagu kala iibsanayo xildhibaanada isla markaasina xildhibaano kasta la leeyahay lacag aada u fara badan ayaa lagu kala iibsanayay xildhibaankii asiga lacag kusoo baxay waa qasab inuu asigana lacag aada u fara badan uu helo maadaama codkiisa uu iibsanayo sikastaba ha ahaatee hadda ayay ku dhawaaqi rabaa natiijada daawada nala joog wax yar ilaa natiijada aad ka maqlaysid guusha iyo guuldarada nabad iyo nolol hadda ayay fadhiisteen guddigii qalinka ayuu gacanta ku hayaa haddii aan wararka in yar aan wararkii xalay qiimayntii la sameeyey lacagaha lagu kala iibsanayay qiimaha halka xildhibaan ayaa xalay marayay lacag inta u dhexeysa 10,000 ilaa 15,000 oo dollar oo keliya waa aada u yar halka fila soomaaliya ama baarlamaanka weyn ee federaalka soomaaliya lagu kala iibsan jiray 200,000, 300,000, 500,000 ilaa ugu badnaan milyan ayaa la sheegi jiray laakiin dadkani waa xildhibaanada dhinacaasi waa aada u dhow yar yihiin maadaama ay maamul gobol yihiin ayaa 10,000 ilaa 15,000 lakana siisanaya waxaana lacagta ugu badan bixinaysay dowladda soomaaliya xildhibaano badan oo ku haraysay haye hadduu hadlayaa xildhibaanada codaysay 89 cod codadkii loo kala helay cabdinaasir aadan cismaan wuxuu helay 34 cod haye doctor maxamed nuur gacalna wuxuu helay 54 cod allahu akbar hal codna waa xumaad waa guulaysayay nabad iyo nolol ayaa guulaysatay sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka galmudug oo sharciga waa ee baarlamanka waa maxamed nuur gacal waa maxamed nuur gacal hambalyo daawadayaal nabad iyo nolol ayaa guuleystay sidaa hore u sheegnay 54 cod ayuu ku garaacay mucaaradka isla markaasina halkaas waxaa ka cad in filla soomaaliya ee lasoo baxday seefteedii waa maxamed nuur gacal guddoomiyaha baarlamaanka galmudug hambalyo ayaanu leenahay halkaasi guldaro weyn ayaa kasoo hiday xasan sheekh maxamuud sheekh shariif isla markaasina mucaaradka si weyn ayaa loo garbaashay baarlamaanka federaalka soomaaliya baarlamaanka galmudug ee loolanka weyn 8 bilood ka socday waxaa ku guuleystay nabad iyo nolol malaayiin dollar ayaa xal ku bixiyeen halkaasi si kastaba ahaatee madaxweynaha ayaa la sugayaa nabad iyo nolol ayaa guuleystay daawada nala joog oo daawo warbixinada xigee khudbadaha waan soo dayn doonaa insha allah